dal ballaaran oo lagu muujinayo taageeraha mugleey loo hayo murashaxiinta isku sidkan ee kala murashax gole baarlamaan professor axmed yaasiin maxamed xasan oo istaantiisu tahay geed iyo murashax gole deegaan professor maxamuud sheekh ibraahin oo istaantiisu tahay 307 iyagoona ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee wadani waxay kulmiseen ka badan kumanaan iyo kumanaan shacabi ah xafladani habeenimada xalay munaasabadani oo si qaabaysan loo soo agaasimay ayaa ka qabsantay hotel Haldoor ee magaalada Boorama waxa kala soo qayb galay xafladan lagu taageeray murashaxiinta culimadiin cuqaal duqayti Haldoor wax garad siyaasiin xildhibaano qurbajoog dhalinyaro aqoonyahan haween iyo bulshada qaybaha kala duwan ugu horeynba waxa halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabada lagu taageeray labada musharax Hamuudow waxaad iga gudoontaa oo aan ku gudoonsiinaya reer geed faarax reer geed faarax ka kaalay waxaan ku gudoonsiinayaa Muuse Geedi Ali Geedi iyo Fadlo Ibraahim iyo Samakaab Ibraahim afar taabeelood oo aan ku soo joogay ka gudoon aan walaalay oo aan aawo u soo dhigay inuu yahay inay hantaan gobolka awdal maayarkii halkan toosin lahaa hagi lahaa wax ka dhigi lahaa Soomaaliya iyo ummadaba iyo gobolka gaacinta la shaacinayo iyo taageerada loo hayo halka waxaa maxamuud diyaar ugu ah afar qolo oo ay ka mid yihiin Cali Geedi Muuse Geedi Samad Roble Ibraahim iyo Samakaab Ibraahim horta ha ku deeqdo maxamuudow intaa iyo in ka badan oo ku hadlay anta ilaahay guul la doonayo boorama rageed uu soo saaraa nimba meel buu soo gaarsiiyay haddana waxaan nahay anagu golahii hore kullay wuxuun baa soo qabanay intay doonto baa la kaatay kuwan dambeyn inaga fiican yihiinna waxaa ka uu ka muuqaalka maxamuud sheekh ibraahim ee darqaysan aad iyo aad bay noogu qurux badan inay noogu fiican yihiin inta yaacaysaaba waxaan ka filayaa inaan halkii aan gaarsiinay iyo tobalaabkeed ba ay geyn doonaan boorama waxaan idin ku dardaarannaa in ninka kaarka haysta uu codkiisa dhiibto oo markaasi aanu la habsaamin oo u diyaar garoobo waayo maalintaasiba ah maalinta ugu muhiimsan nin ku ducaynayaa rahmigiinu inuu ilaahay idin rumeeyo waxaan idinku ducaynayaa xildhibaanadiina inaad kuwa barbar taagan ee soo saara ahaataan waxaan idinku ducaynayaa inaad tawfiiq iyo heshiis yeelataan dumarka weliba sharaf dumarka wax soo saaraya iyo dhalinyarada ilaahay ha idin barbar galo ilaahoodaba inuu midna ii noqdo golaha wakiilada dhanba inuu kii guddoomin lahaa maxamuudna uu noqdo maayirka gobolka walba laba food buu leeyahay foodka deegaanka iyo ka baarlamaanka hadduu haddaad hagaagu calaamadayn weydo wuu naga gubanayaa min fadla kum aad ugu fiirsadaan gabadhii waxa halkaasi taageerayaashooda uga mahadnaqay murashaxiinta kala murashax gole baarlamaan professor axmed yaasiin maxamed xasan iyo murashax gole deegaan professor maxamuud sheekh ibraahin shacabii fanka soomaaliyeed oo beesheenna ka soo jeeda ayaa wuxuu yidhi balwadii baxsato baray qabatee big four ba ku baadi doonaa buu yidhi annaga waxaan leeyahay dowladdii Hargeysa waqooyiga gabo ay soo dhaafi laadahay waan doonayaa maxaan ku baadi doonaa codkiina ku baadi doonayaa codkiina ayaan ku baadi doonayaa hadii la hayda kooyso dowlamey oo maalinta codaynta waxaan aad iyo aad idinka qabsanayaa inaad u qodaysaan rajada iyo isbeddelka aan wado waxaan dhammaan anigu uma socdo
قبيليسي حشر يروح مصادع إلى أن تذكي كارسيو قفل موضع عقلوني يكون عراضا قفل من عقلوني يكون عراضا هو إحراء الإيجيدة دول الدمو أساسي إن شاء الله تعالى ما نتاصل نورد لنا وحن آدي نجمع العلي يعني قوم حلبانك خلق متري أحمد ياسين حفلة بالله عرام العاوه صغير بشان فرحاد مين بيتاي لاب تدوي فرنتاي يريني بيتاي وانا موضي نددار كي يردك إن شاء الله قول إيست إن شاء الله قول تعفي عشق يمم تيفي مقالة البورو ميحرنتو قبل كاو ضل